waxa sharaf weyn ii ah inaan maantay ka qayb qaato bogaadinta iyo soo dhaweynta isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya. Shirkii ugu dambeeyana la isla qaatay oo ku soo gabagabay magaalada Muqdisho oo ah sidii doorashada u dhici lahayd 2022-ka. Waxaan si gaar usoo dhaweynayaa oo mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doortay ra-iisul wasaare cusub Maxamed Xuseen Roble. Waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Roble soo dhawaaw, waxaan ka soo weynaa waa dulqaad badan oo dhimrin, shaqo wanaagsan, cadaalad iyo horumar aad ku hoggaamiso xilliga aad hayn doonto ra-iisul wasaarenimada waddanka Soomaaliyeed. Cabku dowladuna waa shacab, shacabna waa dowlad. Haddaan dowladda lala shaqeyn ama ra-iisul wasaaraha lala shaqeyn ama madaxweynaha lala shaqeynin, waddan horumar ma gaaro. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha Roble ee uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u soo cugtay inuu xilka ra-iisul wasaarenimada hayo. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku asturo xilka oo uu u fudaydiyo kolleynin xil qaaday eed qaad. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa inuu waajibkiisa gudan doono. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaan u arkaa guul u soo haytay ummadda Soomaaliyeed heshiiskan ay gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu. Aan wada hadalno, waan heshiino. Runtii waxaan rajaynayaa in arrinkaasi ku soo dhammaan doono jawi wanaagsan, heshiiskana la hirgelin doono. Nidaamkan la isla qaatay hadda doorashada loo socdana la hirgeliyo. Waa mahadsantaa Darwiish. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka kabacdi, waxaan aad ugu mahadcelinaynaa walaalihii reer Galmudug ee gogosha u dhigay ummadii Soomaaliyeed, kuna guuleystay inay isku soo dhaweeyaan qaybta siyaasadda, kabacdina ay dhashay dhammaystir siyaasiyiintii oo dhan ee magaalada Muqdisho isugu yimaadaan, go'aanno wax ku oolan runtii ay gaareen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala ay ka dhabayn doonaan annaguna ka ganacsi ahaan, anagoo ku hadlaya magaca ganacsatada waddanka Turkiga, aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee cusub, waxaan leenahay hambalyo soo dhawow, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha ka ganacsi ahaan. Waxaana ka rajayn doonaa baarlamaanka Soomaaliyana iyagoo waqtiga iyo xaaladda lagu jiro xeerinayna kalsoonida si degdeg u siin doonaan. Ra-iisul wasaaraha cusubna waxaan ka codsan doonaa markuu kalsoonida helo inuu waddanka Turkiga safar ku yimaado, kabacdina uu xoojinta